رنتي قلبات وحواي الشباب محي هيد مر على هيس كي دل كان مريك اللي اسمه follow the money it will take you to the terrorist لعكت هذا ده وقع عدد دقائق غير ماشي مرة ما أنت ضبة ويكون جيني سو ما هين نمان كان أرت ميج سو مالي ودن أيجا كتاليو دت كسو مالي دنا بقول كي باللحدن لحدن شن طلباتن على جارسيا ميج كنوليين حوله هايستان بيره هايستان وأكون رقيين أرت روك هاسو رمي كنوليين dad kaasi ka qaadan lacagta mar waa zakay ay yiraadaan mar waa tabarruc jihad ka ay yiraadaan mar waa ashuur ay yiraadaan mar ba magac ay u bixiyaan mar ay qabaailka qabiilada ee madina boqol kun dollar ay ku qorane keenay ay yiraadaan mar ba wax horta dadka dhulkaas aad u ballaaran oo dadkii Soomaaliyeed badankiisu ku nool yihiin saasi uga taliyaan xasoora magaalooyinka Muqdisho iyo magaalo kasta meel kasta oo gacmaha lacag ay isu beddesho gacmaha gacan qaadanaysa gacan bixinaysa ay noqoto dhan lacag ka qaataan now trigger that properties ki iibinaysa ama soo iibsa soo gadanaysid they are there and then they manage everything through phone jaamac ma lagu yiraahaa dhiib lacag maxaa hore waxaa haystaa laba maalmood lacagta dhiib haddaa dhiib waa sadaa u maqan waana lagu dilaa waa lagu qarxina gurigaan maaleedaa cafeteriyada ha lacagta bixi wareeya maya hore aniga shabaab lacag ma siiya baxa wareeya baabuur qarax agta laga soo dhigaa bug kun laba kun oo dollar laga yaabaa in la weydiinayo boqol kun oo dollar yaa la khasira war balaayadan ankaar allah ku dhacdee kunkoodii labadooda bal naga siiya ammaan hana siiyaan so that's dhaqanka mafia waa soomaa mafiyada yurub ka jirtay italy ka jirtay siday u dhaqmayeen waay laakiin dadkan inay fahmaan un fahamsiino ayaana laga rabaa annaga gaabis xageena ka jiraan so nimankaasi marka sidee suurtagal u tahay inaan tubooyinkaas lacagta uga socoto shalalalab aan ka helno frontiga kala kaas waay lacagaha shabaab ay qaataan iyo dhaqaalaha shabaab ay abuuraan inaan joojino waay miniska lagu joojinayo waana kala duwan yahay waana kala horeeya laakiin waa naga go'an tahay asbaabta safarkaygan qaybaha ugu waaweyn ay ka mid tahay un dalkan u imiday shabaab in aanay dalka lacag ka aruursanin yaan ka shaqaynaynaa lacag la-aan haddii dadka ay magic stick ay wataan ma magic road ay ku taataabtaan oo dadku soconayaan waa la arkaya haddii aad la yiraa so walaalahay annaga dagaalka shabaab ee nagu cusub oo experiencigeena horena aan ka helna maantana aragna waa kaas berina maybe experiencigeenu tus wax kale inaan kusoo darro oo wax kale kusoo darro haddana haddii aad la yiraa ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.